Pues gracias, muchas gracias. Waanu wanaagsan dhammaantiin ba akhyaarta hawada naga daawanaysay ku soo dhawaada Dream Thrill Stream. Waa barnaamij cusub markaas aanu ku eegayno maanta iyo caalamka. Kalba wixii cusub. Maanta waxaan fadhinaa caasimadda Jamhuuriyadda Soomaaliland ee Hargeysa. Waxaan markaas rajaynaynaa in barnaamijkan uu barnaamij idin noqdo mar kastaba iyo meel kastaba iyo waqti kastaba. Waxaad ka daawanaysaa meel kastaa joogtid caalamka ama taabkaaga, onlinekaaga, laptopkaaga iyo meesha doontid. Hadna YouTube-ka. Afrika gaar ahaan Afrika waa Inspire Group oo runtii dhalinyaro isku hawshay inay qabtaan dood qaranka Soomaaliland magac u yeelatay ummadda Soomaaliyeedna ay magac u soo jeeday weyn. Doodaasi iyo Inspire Group waxay yihiin aynu baadi doonno maxay yihiin se maxay ka socdaan. Waxay la fadhiya dhalinyarta halkan fadhiday magacyadooda oo saddexan yagaaskiin bari doona. Laakiin aan ku horreeyo marka hore Sam Ducaale oo ah dhalinyarada markaasi ifafaalaha keentay fikraddana qaarkood ka dambeeyeen. Sam, maanta waad iga dheertay oon malaynayaa, kursiga ku dheeray oon malaynayaa. Bal horta Inspire Group iyo waxay yihiin nooga sheekee. Oo maasan tahay Khadar Dirir iyo Online World Media ama maxay ahayd Dirir Stream aad u maasan tihiin inaan marti qaadeen maanta hadana Inspire Group saaxiibtayda kale iyaga iskiin bari doona adigii daawadayaasha aniga Samir Ducaale la yidhaahdaa waxaan ka tirsanahay Inspire Group Inspire Group by with this Inspire Group waxa weeye waa think tank organization oo ka shaqeeya arrimaha Soomaaliland markaas waxyaabaha waxay ka kooban tahay dhalinyaro reer Soomaaliland oo dhammaantood waxa weeye waa qaran joog waxaan ka wada qaran joogta waxa ku bahooba qolada iyo qurba joogta iyo qolqo jooga ba waxay ku bahooba waxa la qaran joog dad qaran jooga Soomaaliland jecel wanaagga Soomaaliland jecel maxa dhalinyarada reer Soomaaliland oo qoyan ka ba think tank kan abuuray si ay maxay ahay ay ugu hormariyaan Soomaaliland wanaagsan ee la doonayo sidoo kalena maxay wax wanaagsan ee Soomaaliland ka dhacay adduunka u tusaan Inspire Group markaa fiksaas ay ku bilaabatay waxyaabaha aanu ka shaqeynay waxaa ka mid ah inaanu maxay ahayd horumarino isla xisaabtanka accountability-ga waxa la dhaho iyo maxay transparency-ga isla xisaabtanka iyo maxay maamul wanaagga dowlad wanaagga iyo sidoo kale waxaanu nahay maxay il warbixineed oo waxa information-ka qofka dadka adduunka rabaan Soomaaliland wax ka ogaadaan oo kala meel la maro laga helo maxay ahayd warbix waxyaabo ku saabsan Inspire Group waxaan hadda bilownay sanad ka hor baan bilownay markii hore waxay si xayawaan kala duwan qaban jirnay laakiin haddu manu xagga wadanka maxay ahayd u soo diga ragonaan damacna inaanu basically xagganaanu ka aasaasno markaa Inspire Group wadanka reer Soomaaliland Soomaaliland jecel Soomaaliland la wada leeyahay jecel Soomaaliland maxay ahayd aqoontu shaqeysa jecel Soomaaliland qabiilku shaqeyn dadka jecel markaa maxay ahayd Inspire Group fikir noocaas weeye waxay joogaan halkan Hargeysa joogaan qurbaha Mareykan bay joogaan Ingiriiska joogaan oo dad noocaas isu tagay oo rabeynay weelayaan maye waxa weeye wuxuu leeyahay process loo soo galay qaab loo soo galo leeyahay codsiyaal la soo qortaa maxay ahayd shirweynaha maqaan sanadkii leenaho kale baan maqaan aanu eegnaa xubnaha ku habboon ee soo gali kara laakiin waa weel ay ummadda reer Soomaaliland leedahay waa institution ummadda reer Soomaaliland leedahay maanta anaga joogna bari dad kale imanaya waa qori sudiibka weeye waxaanu doonaynaa inay noqoto madal noocaas oo kale oo Soomaaliland lagu iibgeeyo sidoo kalena Soomaaliland lafteeduna ay iskula xisaabtanto oo halka maxay ahayd ay barkaysto way Sam Ducaale aad mahadsan tahay hebaad waxaan maraynayaa dadkii xafladii saddex madaxweyne soo istaajiyay mashaad ahaydeen waxaad bixiseen Somaliland debates waxaad bixiseen haddii afka Soomaaliga saddexdii musharaxay mashaasi ka tartamayay 2017-ka
markaasi aan ku jirno waa wadani waa kulmiye yacuud qofdan yaraabaad wadankaad joogtaa markii aad samaynayseen marri ay kula ahayd mise wax dhabay kula ahayd bismillahi raxmaan raxiim maasanta khadarnalka hore magacayga waa hibaaq laari waxaan ku suganahay amaan deganahay anigu qurba joogmay sida samiir waxaan degana laakiin hargeysa muddo imanka in badana waxaanan ka tirsanay ururka inspire group i g runtii markaanu fikirkan i g shaqadii ugu horreysan sameynaya ay ahayd inaan dood la sameeyo ay ahayd doodaasina dood saddexda musharaxe ee madaxtooyada soomaaliland aan sahaynan u qabanno fikirkii wixii ugu badnaayeen ka fikiranay wuxuu ahaa inaanu somaliland tusno dadka inaan qabsan karayno dood qaran oonu ku barano dadka musharaxooda yaa waxay ku dooranayaan oonu kaga fogaano qaababkii hore ee musharaxiinta loo dooran jiray oonu usoo bandhigno dadka reer somaliland musharaxay dooranayaan wuxuu kaga duwan yahay musharaxa kale aanay dooranayn inoo laysku dooro waxaas soo doodday markii la sameynayay fikr wallaahi aad adag buu ilaahaa bilowgii ilaa haddaan runta sheegay ilaa last minute yacni wuxuu ahaa still dream bidarajad markii la bilaabay barnaamijkii musharaxiintu hadlayay waan is eegeygana waxaa lahayn imanka maanu guda galnay ha imanka inaan cabdirashiid laaada nama fadhiya imanka ayaan is eegeyna isku lahayn cabdirashiid imanka may socotaa oo way dhacday so it was dream alxamdulillah rabbilcaalamiin ilaahay nagu waafajiyeyna noo hirgalo noo dhaco waxaasaa dhacay ma waxaasaa dhacay ma wixii baanu dib iyo social media facebook bagekiyaanu dadkii u respond garanay ha so wixii wuxuu ilaahaa wax laba ku darso ayaamahaanu shaqeynanay maanu seexan dee waanu taagnaynun yacni like 3 days 4 days baanu soconanoo seexana waxba cunin still haddana markii daakiraadii ma yara seexday fajir kadib aan toosay farxad waxaan la fahmi kareen waan isu soo hadhalinay imanka sheekada way dhammaatay so we was so excited alxamdulilah kley halkan waxaa fadhiya isna groupka ka mid maxamed maxamed mure axmed nuur axmed nuur runtii waxaad ahay dadkii xagga dambe taagnaa wax maamulayay state management floorkii kala maamulayay adiga maxaa ku lahayd markii dibatii la qabanayay maryay kula ahayd meer humowday bismillahi raxmaan raxiim qarar mudsan tahay magacaygu axmed nuur muuse waxaana ka mid ahay kooxda aad caawa halka ku hayso inkastoo dee qeybka naga maqan tahay cabdirashiid jaamac ismaaciil nuur waxaa kaloo maqan cadnaan marka lix qofan ku abaabulnay hawshan iyo wax kaloo iyaguna diranayaal ahaayo dee hawsha laf dhabar u ahaa oo qabanqaabada hadday tahay iyo hadday tahay hadday tahay inspire group hal sano jirtay hadaf bay ku asaasatay waa fikir dhex yaala bulshada somaliland oo loo isticmaalayo sidii somaliland isbedel dambiyah waliba xagga maamulka hogaanka iyo dhismaha dowladnimo wax lagaga qaban lahaa marka doodu marka taasaa keentay dood qaran in inspire group ay ku shacbaxdo laakiin dooda qaran waa qeyb yaroo ka mid ah waxay u taagan tahay inspire group marka dooda haddaan usoo noqdo dooda sidaa ay sheegtay hibaaq kolley dee saddex bilood bay qaadatay dadkuna inta badan barnaamij ama fikir waxay ku war helaanun marku waxaas qurux batee ama qaayaheedu wuxuu marku soo baxo dabada usoo baxo qof kastaaba is weydiiya la yidhahda dood qaran baa jirta imika magaca dooda qaran ee somaliland dee diiwaanka u galay dee waxa weeyahay saddex bilood baa laga soo shaqeynayay sida hibaaq sheegaysa habeenno badan baan la seexan waxa weeye carqalado badan baa jiray wadahadallo badan baa jiray waxaa jiray dee waanwaan fara badan baa jirtay meelo badan baa jirto marar badan baa jirto loo ay ahayd ba in la yidhahdo mala ma qabsoomayso mala waxay ku qurux badantay in la joojiyaba marka runtii dee waa ka mid un baan ahaa ilaa minutkaa u dambeeyey ilaa daqiiqadaa u dambeysay ilaa markii meesha laga dareeray
de mar walba waxaan islaan talaa waxba dhacaya talaa umiye isbedelaysa in harto de haada qorshihii qorshaan ugu talagalnay harto uu dhacay uu qabsomay laakiin de falcelintii de waxa soo baxday maalintii ka dambeysay maalintii ka dambeysay maalintii ka dambeysay ilaa haatan de adiga laftaadu ta halkan ku keentay nagu yardhay lafteedu waxay tahay quruxdii qaayahay lahayd dootaas marka in de halka harto hawl cusub ah aanu sanaamisanahay oo way isbedel isbedel ku sidisana haduu de ka duwan yahay wax meesha yaala waxaan la yiraahdaa establishment waxaan meesha yaala haduu ka duwan yahay de cidna ma aaminto cidna ma qaadato oo cidna ma ideeyin markiiba si yar looma qaato ilaa marka la arko la yiraahdo waa waxaan imaadee wax suurtagal oo dhacay maaha marka runtii de anigu waan ka mid ahaa dadka in aaminsanaa in caqabadeeda waan arkayay dhibteeda waan arkayay laakiin waxaan aaminsanaa inay dhacayso waayo waxaan kalsooni ku qabay dadka gacanta ku haya saddexda bilood hawshii gashay baan ogaa in hadafka in ahde in dood qaran la sameeyo mid ka dambeysa la sameeyo la wado meel la gaadhsiiyo iyo waxa laga midaysan yahay ayaan ogaa waxa kaloon ogaade go-aanka xisbiyada ahayd inay diyaar u yihiin inay xafladda saanu soo bandhignaa uga qayb qaataan marka runtii de anugu hibaaq waa kara duwanahay in caqabadeeda waan arkayay maanse habeenkii aniga laftayda waxaan kala waday habeenka waan seexday laakiin waxaan seexday salaada subax seexasha way de waan daalnay runtii haddana subaxda waan soo kacnaa howlo badan baa noo yaallay laakiin waan arkayay de hawshu inay meel marayso qabsoomayso laakiin de caqabado fara badan baa jiray waxaweye wax cajiib ahayd maogtay somalilan de waxaan hore uga dhicin baa ka dhacay waayo iminka macaifan falcelintaan helayno dad badan baa mansabkooda siyaasa waxaan leeyahay miisaankooda siyaasa isku bedelay oo iminka xisbiyadii ay taageersanaayeen ka noqday oo kuleeyin doodaasi markay dhacday aan daawanay youtubeka ku jirta cid kasta way daawan kartaa waxway dad hadlaya lasoo duboolay anugu waxaan aaminsanaa qofka laakiin iminka waxaan arkaa in de arrintu ay sidii ka duwan tahay de marka runtii de ma odhan karo laakiin anugu taa ma odhan karo anu taa ma odhan karo doodaydu ma ahayn hadafkayga in la kala badiyo annaga maynoo taagnayn annagu waxaan doonaynay inaan bulshada usoo bandhigno way annagu waxnay madal marka waxba ma go-aaminayno laakiin badasha mudashan waxaan usoo bandhiganaa dadkaan usoo bandhigana dadku markaa waxa way aqoontooda koraysa marka aqoontaa korteena waxay tahay inay saameyn ku yeelato in markana codka bixinayaan weliba maaha in meel laga sheegsheego laakiin qofku waxaan doonaynaa codka uu dhiibayo inuu ku bixiyo qofkaasi wuxuu u qaban karo marka runtii anagu de anagu doorkayga wuxuu ahaa inaanu de madasha sameyno xisbiyada qarankaana de quruxda iyo qiimaha keenay waayo iyaga ogolaaday inay sidaa wada hadlaan oo ay dadka usoo bandhigaan marka runtii de in anugu intaasaan ku dari lahaa inta kale waxaan uga tegayaa saaxiibaday Khadra, waxaad ahayd dirarayaashii waad ahayd volunteeriga ku sameeyey waddankana waad dhowaan baa timan mulanaysa ama right haken waddankana dhowaan baa timin maxaa ku kalifay inaad markaa group ka mid noqotid ama aad tirtid wallaahi runtii aad iyo aad baan ku farxay markaan maqlay barnaamijka ay wadaan Inspire Group markaana waxaan rabay inaan caawiyo anyway aan caawin karo so promotion team group kaasan ku jiray social media iyo promotion coordinator baan plan gareynayni waxay the very very good experience or in sifi ambeena u shaqeeyaan waanay si in waxbay doonayeen inay keenaan dalka aan weligood la arkin dad badan bay indhaha u fureen opportunity siiyeen inay arkaan qofkii u doodayaan inuu qofkii iyaka dantooda haya so waa fikir fiican bay hayeen si aan si Soomaaliland horumaristeeda un bay rabeen so waa wax aad iyo aad lagu farxo oo la rabo inaa la caawiyo anigiyo dhalinyarada oo dhan ee kasoo qayb gashay ba fikirkaasaan lahayn markii aan soo in so join Canadian volunteers for Inspire Group for Dodda wallahi in badan habeenkaas uma maleeyo inaan saaxday in laba maalmood ka bacdi ma soo bixin so alhamdulillah in way it was worth it gool baan helay 2.5 million impressions on Twitter yo in ha daawani say habeenkaas very very big event buno qaday masha Allah waanu ka sii weynaa ba sidii aan anaku moodeynay so wixii it was a huge success for her and alhamdulillah and intaas baa laga rabay ha qaro ma santana xamay 22 aan soo bixilay 23 and madashan ku qabanna was some cable waxaana markaas program sponsor gareeyay some cable when labada iyo 23 waxa mahadsan yihiin roob la halka fadhiya producer-ka ee Sam Kibo Dr. Kuul Cali Sam Duale Samir Duale Twitter-ka iyo Facebook-ka aad lagaa yaqaanaa
حفلتنا تمي دبيت كانت تمي إن عقبتها كل كل ماي إن ريارت شكل ولا ديدة إن حفلتنا عضو تدويت من قال سوري ستين ستين من قال سوري ستين عقبتها هي بالله إني رجود نقصي حاجة عقبتها مرين إن أرتا تامحي هين تنا عقبتها وقلين إن مركل دود لقي يمادو وأنا قلت لك اللي إنه إيدي دادك عوضين إياه وكارك عوضين تهيستا إنه information هلا أنه رقم مشرحين تاكل الدورتان وليبا تيم مشرحين تقولين كو علني مدحوينياش يكو حيقين ندونا أنا قيبك هاي إذنا مخلق إيما دين دادك عنه information سينو فوتريسك دادك عوض بحياش إنه هلا مربحين هلا هادنا جيستا كالد مرادة السومال لان دوداني سريو قاطي أدون كان يكون الله badoodaha noo aniga dhaceen waxa inoo qonay wada kishan state dad bay noqonay page-kii aan ku daabici doonaa hadhow toole aan soo bandhigi doonaa and wada kishan state tanaad ee doodi ka dhaado sanax laga dhaado and maxaadimo qadada Soomaaliland bay saraw qaaday sida khatri sheegtay 2.9 million impressions on Twitter 3 days bay hay trending and marka maxa laga yimaado warbixintan ay siinayso saraw qaaday and tan caqabadaha تن عقبتها وح مركع عصبيين and وإسك عقبت بمنطقة مقوح عصبيين هور الله قرينا ضد كبا حسبي ذي وخشكنا إياه and institutions كني كلا ينورني وح يسوي دينا إياه شعب كبا شعب كبا يسوي دينا إياه ما هو وح عصبي هاين وحلق and شن سنة كبعدي أما دورشة برلمان ما هو ضد عقبني نوض كله سيدا تنوات كان ميسو صاب ضد كبا قرينا يان وح هادو تدعي دون تم مستقبل كم هو بيحلو دورنا إياه إنام دورشة لجيلين إلا دود لقلم ويان أو تقن هان النقطة. مركا محي مركو عصبة واسكع عقبات بدنيد. نعكس تاكتي ما دو. عقباتها سدين سوشيز كي مادان عدي كي مادان حسبيه دي حين قرني ونفهمين كي مادان. لكن وحن مرنا بلي لاوي كرين. سيدا لان سيدا محي هيد هاوشن انسباير جروب كلي جيت مي فلسين. وحن مرنا بلي لاوي كرين دات كي محي فولنتيريس كان لشقيني. وحن لإلا بي كرين اللي يرد حسبيه دا. تاسك فورس كي. تاسك فورس كي. مركا عقباتي هي كي محق حسبيه دا. يا محسيو كله ما خد تاسية كنت إنجليزي تحسبهم تن ورباهين تاتمي ورباهين تو وحي مودين إيش قدو ديانو قبرنا نخلع نو لكن أنا وحني محن ما كده مؤشر إحنا ورباهين تا إن أرين كنا يقبطان institutions دوت دنيوا قاري قاري كنا ودوه مري أنا وتي في هذا يدا عده مرنا بكم مارمين وحن أي مانت دوت أي سميسي وناجي يقرح أي سميسي feedback هذا نقول تما دو ووحد قد بيو ورباهين تا قد بيسي marka warbaahinta ee xulkeedii baan noo cadeeyay noo sharaxnay iyaguna ma kiidan sidii baan u fahmeen sidii baan marka ee maadaama dad qaran sameeyneysid wayna dan qaran aad yeesha dan qaran baan yeelay istanaasul badan baan sameeyney ee institutions kale istanaasul baan sameeyney marka waxaan dhamaantay isla garanay inaan cuudeyda mideyno ee sidoo kale xulkii saxaafadana la qeyxo haduu noqdo production haduu noqdo iyo haduu noqdo baahin laakiin isku dubaridka aadana aan kugu darmide waxaan ba khilaaf ka iman kareen isku dubaridka arrinkan inspire group waxay cid qura ee xisbiyadu ay mandate u siiyeen iyadoo feerbala panel siyo leeyahay hawshaani ka idiyag marsta xisbiga iyagoo xisbiyadu aad ugu mahadsan yihiin iyadoo qoraal ah pan loo ogolaad leeyahay hawsha qabta haddana mar saddexaad iyadoo qoraal ah badheedkiista saddex gudoomiye saddexda musharax xisbiyadu ay saxayeen isla garteen waxaanu kala taawarkayna lafteedu dhirigelin ka go'an xagga xisbiyada in la yara dhirigeliyo oo dhalinyarada la tuso inay maxay ahayd ay deew een siyaasadda xisbiyada ka go'an tahay arrimaha la yiraahdo wada tokale aan la hor istaagin marka een caqabadahaas way jiraan laakiin caqabadahaas ma yihiin ku xumeyn iyo waxa ma yihiin iyo xumaantana ma yihiin laakiin isfahan waa oo isfahan darro de marka hawl qabanayna challenge bay manaya een laakiin waxa maanta alxamdulillah dhamaanta iyo adanahay inspire group adanahay institutions kale adanahay saxaafadi in asku faraxsanahay oo qarankan guul soo hoynay een taas ayaa maxay muhiimad ay tahay tabaan bale taaqad isbuuc ee group ka soo dhaceen kuwa kala qaban laha aynu soo noqono barnaamijkeena hiduluciisa way qabatay debate ki aniga wax korayo hebaad laba jeer saddex jeer baad la salaamad leedahay in markaad doodi qabateen markii madaxweynaha aad aragteen markii horta madaxweynaha aragtaa
سيلاي وانا اركي مرشحين دي لكن امركي كادهد ما استرح يالك ما كان حقوة من محايا هاي ما والله استرسك بكلا مامل كماشا ايقا فربضنا سو بايرس فربضن من سمين نو اها انان امني كماشي وحيالا بضن من كفكري سو ما كان مرشحين سو قلن اي ثينك حق دمانشو وحمل مملي وي استيج باي مقروح بضن استيج كاسمي ما دمار باسمي مسسان باسمي يا حمد هرت رنتي أن إنما الله يعطيه العافية أن هاشن توجو بدنت بيكترن وهاد أن موضوع يا زق من قابين تيسي وحاس هو الكبدنا أنت كشقين سوحة فالنتير كا أو أنا وقابنا صدق قابض أو هاد بروموشن كيا أن قرضي بروتوكول كا وهبين كا إيفنت كا يا قرضي إيفنت كا نهاية شنو سهول كا وحاس لكن ولا وذا شقيني سي جودا هانا كل جي يعني افري داي ولا تجي هول كالصباح يسنو تقنوم سنتز كويت من كابين من كويني ان قرنوا به هدل كبسي حني من بهينين ان منصور بنقول كقادم فما كان هول كان ستيج كمركي كواد ان كفكنا ستيج سمينو هول كمنصور ستيج كيسو نمو نقن قاب كنا كدونين انا وكسوس انا دبيت كيجا and maka stage ka adu calls one sameenay dadban la hadalay waxaan u hadnay in Cali Asal aan hadana khaldana sama samira Cali Asal baan ka helnay stage kan adaragteen aan qurxinteediya hagaajinteediya qaabkeeda aan inaan wardag galo leedahay yaglaal ha wardag yaglaal inaan leedahay iyadu asalkeeda ba ka shaqeysa aan decoration ka stageeda ayaa hawsheedana la qabtay tiyo volunteer ka ordan cid kasta gacan ka geystay laakiin wardag ayaa aan hawshi stage ka loosi yaglaal ha wardag ha wardag ayaa la si stage ka so kulligeen laakiin wax laga wada shaqeynayo بكشر بل بد الدنيا نود المغرس وبكشر كي صدح شو نقاط هيستيج كنت له هجتني ملس كويس ملس كويس إنه حبل بد بدلي يحبل ويكرني هل كاسسين نقول قني سي ما يهرت كلر كمان سكر عسنا إنه هذا دارك بلو and مرضى وحنا نغطي مشكلة كلر كي إنه ماتيريال كي ذي أنا وضعه له سواء حسينا صدح سعد السوق كوتشر أنا وشخصيا أرادني and ماتيريال كا ها أن أحمد نور حوياً عقبات بدن بكتور يجي ما كنت معطى سوشيال ميديا هنا أبدأ لوج بجيبيو عادي أبدأ مدينة تيم ده نادو سميسين وكشقية سوونا مكان قاعد وصل من الإنترنت كمان صمت الله بدو كل بكون نقطهم أن بحاجة سوشيال ميديا 2.4 مليون 2.9 مليون هذا هو مليون كيو بدنا أيام مركز وان فرست يجي la tweet kareenay bal iga sheekaysay u dhacda horta wad ma san tahay in haj in kullu wax ku daray aan tii waa information ka lagu sheegay macluumaad ka lagu siiyay Soomaaliland oo markii ugu horeysay in waxan twitter ka leeyahay noqoto in hoganka qabtay Sooma ay aniga waxa laga refer dhubay social media hoganka qabtay trending in wax laga qoro falcelin laga sameeyo la dhageysto la daawado click lagu sameeyo in taas waa taa imminkan waxaan ognahay caahadiga inaan ku jirno dawa caahadiga informationka waxa adduunyadu ku kala socota dawa waxa waa social media da marka in dawa wadamo badan baa lagu badbaadiyay wadamo badan baa lagu rogay inaguna doorku ma isleen qaata taa waxa idana in suurta galiyay de daayarta khatro kala haashanu faradho dhuban social media dadal badan galiyay ayaa iyagu halka gaarsiyay oo waxa weeyda team dhanba jiro meel fadhiya oo miis inta loo dhigay computer la siiyay internet la siiyay in hawshoodu ahayd in waxa la leeyahay waxa ka baxaya muuqaal arkaan iyo wixii ay ka sameyn karaan inay gudbiyaan marka musharaxad la yiraa hadal deen macna sameynayo qaranka meel ugu fadhiya deway way qaadanayeen way tweet kareenayeen marka hada ummadii kala adduunka joogteen falcelin bay sameynaysay oo de adduunyadu dhan baa ku xidneed in doodu sideedana waxay hadeen si waxay u baxaysay si joogta ah u baxayso online bay had marka qofkii isagoo ka daawanaya YouTube-kii isagoo ka daawanaya TV-yadii isagoo ka daawanaya deen Facebook iyo waxyaabahaas ayuu haddana wuxuu awood u haystay inuu ogaado waxyaabihii raaye muhiimka ah ee qoladan ay qorayeen marka doodiyo iska socota ayaa qoladan wax qaadanaysa wax yar bay qaadanaysa wixii yaraa si dadka maskaxdooda ugu sii dhago ayay dhigayaan deena tweet-kaas ka keenaya marka social media-du runtii in waxa weyn ee imkan ku faaneyno
waayo in habeenka meesha waxa fadhiyeen dad 800 qof lagu qiyaasaa fadhiyay in waxana daawanayay umad farabadan oo de gudaha iyo dabadeba way daawanayeen laakiin sumcada markan ka hadlayno in de Somaliland in sawirka laga gudbinayo doorashada macnaha ay leedahay waxa weeyahay kaalinta ay leeyihiin murashaxiinta in xisbiyadu waxa weeyahay qaangaadnimada murashaxiinta laftooda iyo sida hadalka marka la siiyo waqti loo qabto waxa weeyahay ay ugu hoggaansanaayeen waxa weey waxa in badan fidiyay ama gudbiyay ama dadka gaarsiiyay de waxa ahaayeen social media ahayd marka runtii social media dana waxa jiray in canaan badan ba jirtay xagga Soomaalida waliba khaasatan meel kasta joogani waxa jirtay in ay u isticmaalaan un sheekaysi iyo in iyo wax taawasho iyo waxyaabo yar laakiin in wax lagu soo gudbiyo waxa wanaagsanaad haysato waxa weeyahay dalkaaga in sara loogu qaado in wajigiisa iyo waxna yahay iyo sawirkiisa de hore way nagu yareed waxa weeyay gobolka kale wax laga yaabaa de comfortu inay aad ugu faradhaa dheer tahay laakiin xagga Soomaaliland marka la eego de way yareed marka tani waxay dabarkii ka jartay ama silsiladii ka jartay oo ay tustay daayir farbadan oo Hargeysa jooga oo awood u haysta inay internet isticmaalaan oo aqoon u leh inay isticmaalaan oo inta badan isticmaalaan haddii ay 2 saacadood isticmaalayaan ba in 20 minute ama 10 minute kamid ah awoodankooda ugu deeqaan oo ay wax wanaagsan ka qasmayaan iyagoo wadada maray inay sawir qaadaan dabadeedna ay raaciyaan oo ay hadal diraan ayaa oranay marka social media waxaan oran kara de waxa haadin de meel laf dhabar bay waayay arintan qabanay waxyaabaha feedback ama wax la falcinta soo noqonaysana iyaday ka timi waxaan runtii u mahadcelinayaa in de kooxda ka shaqeysay way anagu waan ku xun ku mashquulsaneen in murashaxiintu meesha yimaadaan in murashaxiintu si fiican oo akhlaaq leh oo dadnimo ku jirto u doodaan oo shuruucda iyo xeerkan dhignay inay ku dhaqmaan ha laakiin cidii waxan gudbinaysay anagu maba aanan ogeyn de waxay ahaayeen ha kooxda saahib marka in deewaka soo noqdo runtii waad ku mahadsan tahay de social media waxa ma ka hadlayno waxa Facebook iyo in laga daawanayo Twitter iyo meel kastaba en sam intaanu soo khatar u iman dadda waxaa taada markay mashka ka sheegteen in la idin daariyay in la idin daariyay oo markaa de sida cadaalad ama da cadaalad ugu sameysan saddex xisbiba partay falanaga si and way jirtay laakiin waxa hadda ka horaysay ma qor kalsooni baan la siiyay kalsoonida markan la siiyay hadaba si kalsoonida loo sii hayo loo sii xoojiyo ayaa waxa keenay tan milada keenay meesha cid la dhaariyay waxa ay inspire group oo ah group ay su'aalaha diyaarinayay an event management iyo maxay ahayd iyo qaabka dadu u dhacaysay iyo waxa soo dhan xisbiga role bay ku lahaayeen oo task force inamadan magacaabay ayaa qayb ka ahaa laakiin iyagu maxaa su'aalaha qayb ka mahayn wixii su'aalaha qayb ka su'aalaha danayn inspire group ay kelinno waayeen markaas sababta samaxay ahayd daarta tikentay sidoo kale waxa la dhaariyay labadii daadiyadooda maxaa maxamed abdul sheekh ilig iyo cali seen iyaguna baal maxad rabbi bayeen la dhaariyay marka daartu kuma isaabsaneen qaban qaabadii xafladda iyo diyaarintii xafladda iyo diyaarintii dooda iyo taameen waxa ku saabsanay arrinka su'aalaha en waayo in su'aaluhu baxaan baa la diidayay bashar baa la yahay en taas markaas baa keentay daarta waxaan xusnaado Mareykanka laga bilaabay like 2016 laga bilaabay doodahan laga bilaabay baalanka su'aaluhu way li click ma dhaca oo su'aalaha maxay ahayd waa la likreya marka waxa dhacday en and santa suud dhicin oo su'aalo bixin ba dhaarta keentay sidoo kale and the arrinkan baa in badan laga hadlay promotion key social media Donald Trump madaxweynaha ugu wada badan adduunka baa wuxuu yiri madaxweyne ma noqdeen hadan Twitter jirin buu yiri madaxweyne ma noqdeen and sidoo kale waxaan qabnaa in Twitter iyo social media ay yihiin media cusub yihiin oo waxa weeyahayeen arta dhaarta naga codsanay runta marka laga hadlayo xisbiyadu kalsooni baan nisiyeen waxa kala ay nagu lareen ama inoo ogolaadeen in la shaqeeyaan laba xubnood oo waliba xubnaha ugu muhiimsan xisbiyadooda marka runtii arta kalsooni buuxdan ka haysanayeen xisbiyada marka timaada ama su'aal ha noqoto ama abaabul ha noqoto ama ha noqoto sidan xafladda u maamulayna laakiin ta meesha taale waxa ahayd shacabka laftiisa ayaan dooninaan kalsooni siino waxaan doonaa shacabka inaan u muujino in waxaan maanta meesha ku soo bandhignay inay tahay wax cadaalada wax eexlaana waxa waxa weeye saddexda xisbi u dhana wax ay ujeedadeedu tahay in saddexda musharax ay dadka iska yibiyaan harta dhaarta taasa keentay
midna waa ahaydoo niman da'yo baan ahaynoo anagu dee bulshada in kaalin badan ugu jira. Anaga laftaydu waxaan doonaynaa inaan waxba nagu soo noqon. Waxa weeye dhaarta dee in waa dhaartu waa wax weyn, waa shay weyn, wax lagu degdega maaha. Laakiin waxaan doonaynaa inaan dabar uga dhigno bulshada in laysla xisaabtamo. Oo dhaartu annaga Ilaahay bay noo dhex taallay, Ilaahay bay na dhex taallay, Ilaahay bay nagala xisaabtay. Markaa isla xisaabtankan tusaynay bulshada inay tahay mid waajib oo meesha taalla. Marka taasaa keentay dhaarta. Intaasunbaan ahaa. Waa yahay barnaamijka wixii su-aala ah waxaad naga soo weydiin kartaa haddii Ilaahay ka dhigo Facebook-ga Inspire Group, Facebook-geyga Aadam Dirir iyo Facebook-yada kale Zaam Ducaali intaa ka nala fadhidaba. Aan barnaamijkan mid iyo mar labaadba waxay hirgeliyeysow waa shirkadda Fayoptica ee markaasi internetka cajiibka caalam keentay. Halkan fadhinaa waa magaalada dhexeeda Hargeysa, waa bartamihii Hargeysa, halkaad ka aragsan gawaadhida waana xarunta Sow. Aan soo noqdo Khadra. Are you right, love? Right, good. Okay, markii xafladda qabateen ka bacdi ama qaban qaabada qabateen waa daalanaydeen. Asxaabtaadii qurbaha joogtay maxaa istiraahdeen? Dad badan baa daawaday doodii, markaana way na soo weydiinayeen questions because we're up in Twitter in on Twitter kayga a very active hard time kododa makasanu shegi we're very impressed by her in Somaliland im korbanantano kala ka socoto in markana waxay ahayd I think one of the things waxay ku ficnaayeen Inspire Group waxay choose gareen for promotion team ko the volunteers ka in dhalinyarada halkan degan ee social media ku fiican ee lagu wada garanayo Twitter in kamid ahaan dadka saxaafadda ku jira sidaasu waxaasa ay geeyay meesha uu 2.9 million iyo followers badan leh oo si retweet gareeyay oo barnaamish weyn uu yahay on Somaliland hore uga dhaceen baa ka dhigtay baa meel kasta gaarsiisay markaana qurbaha meel kasta adduunyada baa laga arkay oo la retweet gareeyay oo lala interact gareeyay dooda so waxay ahayd success waxa loo arkay in Soomaaliland horumarinteedu inay wax meel hore gaadhay oo wax weyn ay hadda ay sameeyeen insha Allah in soo dhalinyaradii oo dhan ee Facebook waxaan ahay 10 dhalinyaro oo sameynaya promotion team ka shan Facebook iyo shan Twitter so shan Twitter ko si adag bay u shaqeeyeen masha Allah oo retweets ki iyo inkastoo problem yar na gaadhay oo internet ka marmar naga go'ay sida kale waan was successful insha Allah in ka si badan baabu noqon lahaa baan filaya hadii in ha wax badan time la heliyo so overall definitely dhalinyaradii ka shaqeynaysay Twitter waa kuwa already active are on Twitter social media lagu garanayo and way caawisay dadka inay push ki hesho in ay ha u baahnaayd in way yahay kale Facebook-ga salaabada ma laga soo weydiinaya WhatsApp ku soo laba dhacaya Cabdiraxmaan Badan waa wariyaha BBC-da ee markaasi push ee fadhiya London su'aashu waxay tahay dood baad qabateen ma laga yaabaa dood labaad iyo dood saddexaad inaad qabataan dabcan hawan qabanaynaa markaan kulay waan qabanaynaa waxaan ka wadaa dee waxaan ka shaqeynaa oo isla xisaabtan iyo maxay ahayd iyo accountability iyo transparency waxaas dooda kale waan qabanaynaa oo maxay ahayd kuwa heer madaxweynaha kuwa heer parliamentariana kuwa cilmiyeysan oo waxbarasho haday noqoto caafimaad haday noqoto oo waxaan ku tala jirnaa dooda badan qabanno sidoo kalena waxaanu u samayn doonaa initiatives kale aanu samayn doonaa oo qarankan aanu xagga dambe ka hadli doono barnaamijka oo naqan maxay qarankan wax wanaagsan u samaynaya marka waxaan ku tala jirnaa dooda badan qabanno aanu waxaan la dhaho debate culture inaan ku abuuro wadankeena ha debate culture inaan wadankeena ku abuuro dhaqan doodeedka inaan kobcinno dhaqan doodeedka qudhmaahe dowlad wanaaga dhaqan doodeedka wax kasta wanaagsan oo bulshadeena wax kordhinaya waan ku tala jirnaa way taas ma ku jira wali Facebook baan ku jira Hoble Maxamed oo Facebook aad iyo aad social degan Hargeysa wuxuu yiri su'aaluhu muxuu wariyo markuu weydiinay u challenge kareen waayo waxaad moodaa in wariyuhu iska seexday mararka qaar koob bay ku leeyihiin dadka qaar muxuu weydiin waayay su'aashu dib u raaci waayay uu challenge kareen waayay when challenge wuxuu jiray markasta dad wariyuhu su'aalaha uu weydiiyay adag anagu saanu qabno
musharaxiinta sidoo kale waxaan aaminsanahay labada wariye ee aan meesha loo soo xulay inay ahaayeen dad ku habboon ka soo baxay shaqadii aanu dirnay waxaan kaloo la ilaawi karin nimanka wariyaasha iyo saxaafadii kale madaxa banaaneyda ku dhaweyd in markay dib u eegeen tv-yooda rekordkoodii 9 million baa daawanayay bay gaarsiiyeen tv-daas gaarsiiyeen marka waxaan qabnaa inuu challenge gareeyaan aanu qabnaa waxaanu qabnaa su-aali loo baahnaa in la isweydiiyaanu qabnaa laakiin mid baa jirta midka jirta waxay tahay habeenka dooda aanu qabanay saddex doodo issaaran bay ahayd marka hore qorshuhu wuxuu ahaa inaan qabanno hal dood oo ku saabsan siyaasadda arrimaha gudaha hal dood oo ku saabsan siyaasadda arrimaha dhaqaalaha iyo hal dood oo ku saabsan siyaasadda arrimaha dibadda markaan leeyahay siyaasadda arrimaha gudaha hadday noqoto amniga hadday noqoto midnimada Soomaaliland hadday noqoto maxay ahayd kobcinta dowladnimada hadday noqoto xorriyadda qowlka hadday noqoto xorriyadda maxay ahayd shaqsiga dood noocaas ku saabsan arrimaha dhaqaalaha oo kale dood gooni aan ugu talagalay hadday noqoto maxay ahayd waxbarashada caafimaadka wadooyinka xoolaha marka waxaanu samaynay maadaama doorashada aynu wax yar ka hadheen oo kaambeynkuna uu bilaabmayo 11-kii bisha anagoo dood aanu qabanay 19-kii may jirin waqti lagu qabto saddex doodood markaa saddexdii doodood baanu isa saaray dad badan baanu soo weydiiyey maxaa dooda dheereeyey sababtaas dooda dheereysay haddaad u fiirso dooda qaabka u dhacday qaybta hore waxay siyaasadda arrimaha gudaha ahayd qaybtii dhe waxay ahayd siyaasadda dhaqaalaha ahayd qaybtii u dambeysana waxay siyaasadda arrimaha dibadda marka waxaanu qabaa nimanka wariyaasha ahay intii karaankooda ahayd iyo xirfadooda ahayd aada bay u dadaaleen axmed waxaad tahay dal joog baata marka su-aalaha aad qoreyseen waxaad moodaa inaad marka qaar ku qorba joog su-aalaha maydan weydiin milixda siilac taallaa way buuxdaa milix baa ku waddankeena ka buuxa dhaqaale badan baa ka buuxa maxaad siilac ka qabanaysaa si milixda maxaad su-aal weydiin waxaad ka sheekeynayseen waxyaalo kaloo ka duwan marka dadkii meesha su-aalaha qoray mise aami gruubkiisa ahaayeen mise waddanka dad jooga oo xaqiiqda abad iska hesheen horta waad mahadsantahay saaxib waa runoo waxay ahayd su-aalo badan oo ahayd in la weydiiyo habeenka may dhicin manay suurtagelin sabab badanna way jiraan marar badan baan afka ku dhufanay doodan waxay doodii ugu horreysay hadafkaygu ma ahayn in dee inta layslafaguro lays jajabiyo deedna la yidhaa hebel baa adkaaday ama hebel baa meesha ka baxay ama musharax hebel baa adkaaday marna ma ahayn annagu hadafkaygu waxayd markii ugu horreysay dood laga sameynayo Soomaaliland ama geeska Africa marka Kenya laga reebo wax badan waxay ahayd wararta dhaqankan ma sameyna ama bilownaa iyadoon meesha haddana laga tegeyn nimankan maxay isku iibin karaan musharaxiintan maxay dadka iska iibin karaan maxay dadku ku dooran karaan dee marka waqtigii aan haysanay sidaas idan sheegay waxa doonna waliba saddexda doodood inaan ku kala qabanno saddex gobol oo kala duwan inaan Boorama ku qabanno Hargeysa ku qabanno Burca ku qabanno laakiin waqtigan noo saamix waay taana waxa keentay dee arrimihii aan ka hadlina ahayd qolooyinkii doodaha hadda kale soo jeediyey iyo dee waanwaantiya waxyaabihii aan galnay ayaa keentay marka su-aalaha su-aashaad weydiisay waxa weye war ma qurba joog baa su-aalaha diyaariyey mise qolqol joog daarta macna ma samayna siyaa diyaariyey laakiin dareenka meesha yaalay waxa ahayd maxaa ugu muhiimsan maanta waqtigan haysan maxayna kaga faa'iidaysan karnaa waayo wax la yidhahdaa dee Roma maalin lama wada dhisin kunka su-aaloodan hayna maynaan wada weydiin karin waxaan haysanay laba saacadood baan haysanay 130 minute baan haysanay ayaan ugu talagalnay marka annaga muhiimaddu waxay noo ahayd ama waxa noogu muhiimsanaa war maxaa dalka ugu muhiimsan dadka laftooduna inay hoos u eegaan baa fiican su-aalahan weydiinay su-aalihii ugu muhiimsanaa masiirka Soomaaliland ka hadlay baan weydiinay kuwii dhaqaalaha ka hadlayan weydiinay waxaan weydiinay kuwa ka hadlaya socio economic ama dhaqan dhaqaalaha dalkan weydiinay waxaan weydiinay ictiraafka waxaan ka weydiinay marka waxa weeye waqtigii aan haynay ayaan ku saameelnay may ahayn su-aalahan weydiinay lama odhan karo ma qolqol joog baa diyaariy mise qurba joog baa diyaariy laakiin waxa weeyahay waxa ugu muhiimsanaa aan waqtiga kaga faa'iidaysanay ayaa diyaariy waliba su-aalahan kuu sheegayay waanu soo soconaay dooda markaan sameynayna waxaan diyaarinay xaflado badan baan sameynay join the debate wax la yidhaha baan sameynay afkaar baan weydiinaynay bulshada laftoodu waxyaabaha noo soo gudbiyeen ayaan iyaga laftooda dib ugu noqonay dadna maskaxiyaan haynay aan isku darnay waayo scholars baan ayaan la tashanay waxa siyaasiyiin baan la tashanay waxaan la tashanay cid kasta oo ay dee aan bidayna inay aqoon hayaan marka waxaan maanta maxaa ugu muhiimsan taasaa keenta marka anigu waxaan aaminsanahay markan waa markii ugu horreysay laakiin waxa imanaysa mar dooda lafteedu ay qaangaadho oo waxa weeye qofka murashaxaa dee wax badan la weydiin karo murashaxiinta laftooda la isku sii dayn karo waxa weeye qofka dooda xidhiidhinaya isaga laftiisu uu dee
ku adkeyn karo marka runtii de waqtiga iyo maadaama ahayd doodii ugu horeysay ayuunbaa keentay su'aalo kooban in la weydiiye laakiin waxaan aaminsanahay su'aalahan weydiinaha in su'aalihii ugu muhiimsanaa in qofkani uu iska iibin kari lahaa in bulshada xabada raacni waxay tahay waxaan farsamada debatka naga caawinaysay dooda NDI National Democratic Institute baa naga caawinayay waxyaabaha ay nagula taliyeen waxaa ka mid ahayd dooda ugu wanaagsan waa ta dhacda hadda saddex sano dambeeyey afar iyo konton waddan bay ka caawinayeen inay dood qabtaan afar iyo kontonkii waddan saddexdood qura dhacay marka inay baashu dhacda horta muhiim ahayd sidoo kale axmed baade intaan ku darlaa sheegay waxa weeye waxaanu sameynay waxa la dhaho kusoo biir dooda kusoo biir doodaanu qabannay dhallinyaradaanu u yeedhnay haweenkaanu u yeedhnay baahida iyo waxyaabaha ka dhex guuxay iyaga iyagaan ku dhex kalluumaysanay marka doodo badan waxaa ka siiyay sidoo kale join the debates waxa la yidhaahdo sumad la yidhaahdo ama kusoo biir dooda ayaanu social media gelinay marka su'aalaha halka lagu soo gudbiyey su'aalaha lagu soo gudbiyeyna qayb baanu ka qaadanay marka waxay ahayd waxaanu su'aalahan aanu diyaarinay waxay ahayn kuwaanu shiilay ogaanay dadka ka yimi annaga nagama iman laakiin bulshada ka yimaadeen way intaanan ku soo gelin hibaaq aan akhriyo axmed cawaale cawaale faarax ma garanay halku joogo inspire group waxa sameysan wax fiican waldan hambal yaanu leenahay waxaan kaloo idin leenahay buu ku jawaabay haddana wariyaasha inuu deysan baheen su'aalaha waatan ka jawaabnay aynu halkan raacno saaxiibkay kale oo markaasi dhowr bahalban gacanta ku haya maxamed nirig oo markaasina sweden jooga stockholm jooga wuxuu yidhi badoodaha badiya oo kuwa professoradana ku dara hibaaq waxaan moodaa gabagabadii inaan soo socono aynu ka baxno su'aashaasi aynu gudma xagaad ku socotaan waqtigu waa gabagabo waqti badanna ma hayno masaajidu waa gudbisan tihiin imanka dhowr boqol bay marayaan ta daawanaysaa waanad ku mahadsan tihiin magacayga waa khadir dirir baa leedaa barnaamijkana markaas waxaan u xidhiirinaynaa inspire group iyo waxay markaasi jiraan haddii aad ka soo habsantay barnaamijka inspire group way ka sharaxday waxaana sheegtay inay yihiin think tank u qabata ummadda somalilan kuna nool waddanka meel kasii joogaanba su'aashii dambe xaggee looga soconayaa hibaaq bal marka hore intaana oo maxamuud u dhiibin yahay samir u dhiibin xaggeed u socotaan energy kale ma ku harsan yahay habeen dambe soo jeedaysaa lacag la-aan dambe ma ku shaqayn kartaa horta haddana inspire group nahayo inspire group family kooxdaan u bixino volunteerkayga anaku waxaan diyaarunahay doodu waxay noo ahayd un salaanka stepskii sii koobaad inuu foolnay waxaanu diyaar u nahay ilaa intaanu somalilan cirka geenno inaanaanu fadhiisan waxaa tiri soo jeede haddii laigu oranayo ayaama dibadda loo hoyanaya inaan aniga iyo tiimkaiguba diyaar u nahay oon isku xilqaabnay inaanu somalilan aanu ummadda maqashiinoon ogeysiino inay dhallinyarteeda wax qaban karayaan ay doonayaan isbedelay doonayaan inay wax soo saaraan ay dalkooda wax kusoo kordhiyaan dooduna waxay ahayd un barnaamij barnaamijyada iyada ka mid a kolley barnaamijyo badan baa soo socda insha allah hadal baa ku haya waxaad ii sheegteen inaad samaynaysaan hogaamiye wax la yidhaahdo bal laba koob kusoo koob su'aalihii baa soo farbatay cismaan cabdi xasan oon saaxiibanaho b b c sna t v ka shaqeeyo tafatiro ka ahina su'aal kale ayuu qaba aan usoo imaada social media su'aalaheeda barnaamijka waxaa layhahdaa dirir streaming waa su'aashaada ayuu maan weydiiya diriro maadsan tahay dee hibaaq baa sheegta waxay tiri dood qaran waxay dee qayb yaroo ka mida waxaan waxay tahay inaan qabanno annagu dad kooban baan nahay waxaan qaban karna way iska kooban tahay laakiin waxaa muhiimsan hadafkaan iskugu nima ama hadafkaan u taaganahaan u aasaasan nahay inspire eriga inspire ee aan qaadanay wuxuu ka turjumayaa carbin annaga hadafkii waxa wey inaan bulshada carbinno annagu keligay ma taqaanaa somalilan cirka ma wada geyn karno haddaan cirka geenina ma soo wada dejin karno marka waxaan u baahannahay bulshadoo dhan inay la carbiyo bulshadoo dhan la carbiyo dee la dhiiri geliyo marka arta hadafka ugu kooban hadafka koobaad ee inspire group leedahay waa in da'yarta oo ah tirada ugu badan maanta somalilan boqolkiiba lixdan baa lagu ayaa lagu qiyaasaa inay fadhiga ka kacaan waxa weeye isdiyaariyaan dardar la yimaadaan dooda qaran aan qabanay wax ka badan bay qaban karaan ay qabtaan taas waa taa laakiin inspire ahaan waa madal loogu talagalay in amuuraha dowlad wanaaga hadday tahay in waxaan la yidhahdo in
in waxa la yiraahdo civic education ka ama in qofka muwaadinka la dhiso aqoontiisa la kobciyo oo waxa weeye laga dhaadhiciyo wuxuu xaq u leeyahay oo loo sheego waxaysan xaq loogu leeyahay dawladdu xaq u leedahay in la dhiso. Taana u imanaya iminka waxaan gacanta ku haynaa oo aan sii daynay barnaamij la yidhaahdo hogaamiye kolay tafaasiil farbadan u baahno de magaca isfasilaya marka hogaamiye waxaan ugu talagalnay inaan ku soo bandhigno macluumaad xaqiiqa oo ku saabsan dawladda, laamaha dawladda, baarlamaanka, waxa weeye laamaha cadaaladda, taasoo keenaysa in qofka muwaadinka reer Soomaaliland ama miyiga jooga ama magaalaha jooga uu ogaado qofka hoggaanka u haya, halkuu ka yimi, aqoonta uu leeyahay, mushahar ku qaato, wuxuu qabtay. Baarlamaanka kale tusaale hadaan ku siiyo, waxaan doonaa baarlamaanka imisa qof fadhiya, xagee ka kala yimaadeen, goboladee bay ka yimaadeen, xisbiyadee bay ka soo baxeen, maxay qaataan, imisa ay shuruuc soo saaray, imisa aqoon u leh shuruucdan ay soo saarayaan, imisa hawshooda qabsada. Doorashadoo kale waxaan dib ugu noqonaa jidkii dheeraaye Soomaaliland u soo marteen ee doorasho qabato halkay maanta marayso. Waxaan u imanaynaa dadka la dooranayo wax weeye aqoontooda in meesha ka yimaadeen waxa weeyahay waxyaabaha ku saabsan. Marka waxa weeye arrintaasi waxay macluumaad siinaysaa ama aqoon waa jaamacadu waa jaamacad ay bulshadu wax ka baranayso. Exactly. Hogaamiye wakii soo saari lahaa hogaamiyaal badan oo dooda hogaamiye haddaad doonaysid wax ka ogaatiin Inspire Group aad geli kartaa kama waqti badan kama heli karno isagoo qoraal ah waxaa laga yaabaa hogaamiyaha maanta saylac fadhiya inaad tahay kale la hadlaayo wax ka baro. Samir Ducaale, su-aal baa saaxiibada ku soo weydiiyeen waliba qoladii isugu dhan Stockholm bay ka shidan tahay. Waxaa ku yiraahdeen wani dhaqaalihii waxaan nagala tagin oon ka ogaayay waxaanu dhaqaale ayo waxaanu aad dhigtay xagga keenta. Bismillah irrahmaan irrahiim, waa mahadsan yihiin su-aashaas. Horta waxaan ku wadnay voluntary badankeeda, sidoo kale waxaa aada noo caawiyey ganacsada reer Soomaalilana oo aan jeclahay inaan ka xuso. Ganacsada waxaa ka mid a maxay ahayd Takaful oo ah insurance company, Hyundai shirkada la yidhaahdo, Hema Bookis, Tulip shirkada caanaha Tulip oo niman dhalinyaro ay leeyihiin, Mansour Hotel, soo gasha lafteedii Som Cable, Superdata, Sagalchet, Araxan, nacam, Milgo oo aana ilaawi karin, Milgo Printing oo iyaguna aada noo caawiyay. Marka waxay ahayd local initiative bay ahaydo wixii umadda reer Soomaaliland u kacdoon bay ahayd. Xagga farsamada waxaan aada iyo aada ugu hambalyeynayna iyaguna anagu mahadnaqayna caawiyay NDI, National Development Institute baana caawisay, waxaan badan naga qabtay, sidoo kale Creative Association baa iyaguna na caawiyay. Markaas xoogag la isu geeyun bay ahayd, xoog badan la isu geeyun buu ahaa. Iyo sidoo kale waxaan la ilaawi karin voluntary teamkiina caawiyey, iyo voluntary teamkiina caawiyey, sidoo kale task forcekii guddi farsamo doodeed oo ka koobnayd Inspire Group, xisbiyada, sidoo kale waxaanan ilaawin doonin commissionka qaranka doorashooyinka oo na endorse gareeyo hawshayda ugu dhiirigeliyana caawiyey, Solcha ururka saxaafadda Solcha, Sonyo ururka dhalinyarada, Sonsaf, dhammaan waxay ahayd wax umadda reer Soomaaliland wada leedahay anagu hoggaankeedan ahayn. Saaxiibkii Najiib soo kooba bayn Inspire Group Soomaali maxaa lagu yiraahdaa Abiir? Dee Inspire Group waa Inspire sharaxay arda de kelmadda waxa weeye waa carbin wey bulshadan carbinna waa carbinta eriga carbinta dawayna garana waa layliyo kala dee waan laylinna marka bulshadan may jaro baran weli waan jaro baranna waan laylinna wayahay waa laylis baa la leeyahay. Waxaad moodaa waqtigiin uu gaba naga yahay Cismaan Cabdi Xasan oo BBC-da ah tafatiraha markaasi BBC-da qaybta TV-ga wuxuu idin weydiiyey, waxaan ku weydiiyey buu yiri sidee loo waaninayaa dadka social media wax ku faafiya, bal sidee dadka looga waaniyaa inay wanaag sheegaan, bal dad maadaama tihiin social media khatra adaama social media expert maanta inoo ahe, what is the advice aad dadkan social media wax kale ku qoraya ay sameeyaan? Social media wallahi waxa fiican oo dadku ku soo dabagalay markaad wax positive ka sheekaysid. Markastaba haddii aad adigu doonaysid in social media wax ka noqotid oo platform boot gareysid, waa inaad wanaag horta ku socotid. Markaad wanaag ku socotid dalkeenana wax wanaag baad u keenaysaa insha Allah. Soomaaliland waxa laga garanayaa dadka siday u hadal wacan yihiin iyo in insha Allah taasun way lagu yara.
waxaan ku darayaa u mahadsan ismaan su'aashaas sida loo waaninayo ana waxaan aaminsanahay umadda reer Soomaaliya inay waansan tahay ba horta waxaan aaminsanahay umadda iska waansan tahay ba oo warka ka baxa Soomaaliland umadda reer Soomaaliland wax wanaagsan bay qoraan wax fiican bay faafiyaan waxaan kaloo waa nin kale ma jirtay waxaan ku waaninaynaa un dadku inay waxay ku qorayaan hadda meedihii xaggana social media u wareega walaarta de BBC London iyo maanta iyo VOA iyo ba xaqii wareega social media ma qawaanintu wax kala maahe wax wanaagsan in iska qoro wax wanaagsan ay umada naga akhristaan oo umada Soomaalidana wanaag iyo sumcad soo jeedaaya sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa leeyahay reer Soomaaliland ee wax wanaagsan Soomaaliland ka sheekeya Roble Maxamed iyo groupkiisa si qadar nooxiyo aan waxaan wadaa gabagabo aan hibaa hadal ba ku haya way aan badana dadkeenu aan maaha dadkeena qof kasta waxyaabo badan u tabaya jira oo isagu og yihiin inay yihiin waxyaabo negative oo garanayo sumakan anaku aanu dadka wax u sheegana aan haddii la leeyahay maxaad ku weynaysaa dadka social media inay ku qoraan aan ha aan badana waxyaabo xumcid kasta way wax la wada garanayo iska la iska wada arkayo marka laakiin waxa muhiim ah in focus kala saaro waxyaabaha wanaagsan haba yaraatee intaas laakiin macna badan bay sameeynaysaa oo maanta doodan laga wada hadlay dacday in Inspire Group oo qoraa kamid dambeen musharaxiinto kaalin weyn ku lahaa oo aan hadaan iyagu tafaham koodiyo wax wanaajintoodii Soomaalilandnimadooda aanay ku jirin ana waxa ma noqonayaan task force kiina la shaqeynay volunteerki iyo shacabka laftirkiisa iyagu soo dhaweeyay dooda intaas oo dhan ba aan kamid ahay way aan waxaan wada inaan guwiil waqtiga hore 10 minute baan hadlayne isoo gaabin may wax badan kuma darayo anigu waanidu ma sheegiya Samir ba ka hadlo qadra ka hadashay baaq ba ka hadashay aan arinta hayba kuma siirad keenayo waxaan leeyahay waxyaabo in Inspire tahay way waxa weeyahay de way isbeddelkaas haduu hir galo oo mug yeesho oo wanaagsan yahay bulshadu iyada xaggan soo qabaneysa isbeddelka sidiisa wax la dhadaa qolo way diidaa way ka hortagto waa qolada badan qolada ugu yarna way qaadataa way raacdaa qolana dhexdhexaad bay istaagtaa inta badan magac weey hadii arinta la adkeeyo wax way wanaagay noqoto waayimka sida ay ku bilaabantay in arinta ay doodo kale wax kasto la qabanay dhinaca laga wada istaago wanaaga loo faafiyo waxa weey dadku iyaga ku soo biiraya dadku way wax laga yaaba exactly marka waxa weeyahay wax laga yaaba waxan inta badan Facebook ka socda inuu yahay unda wax negative ah laakiin hadii positive ku soo farbataan sida ay baaq sheegayso oo dadka wanaagsanaa aanay aamusin laakiin ay dhiri galiyaan oo ay garab istaagaan waxa weey dadku iyaga qasab ku imanayo xagga nu soo beeraya marka taas aa muhiimsan in la sameeyo taa waa maasanta saaxib gabagabadii iyo gunaanadkii ayaan ku jirnaa san jacaladan ka bilaabay hadana ku soo xiraya waqti badan ma hayo Inspire Group mar dream key la timi adiga group kaagu ba ku rumoobay oo maxay kelmada ku soo gabagabeynaysaa imka ana wasku riyum baan lahayno dhamaantii reesu ay keentay waxaan ku soo gabagabeynaa wax kale ma waxa weeye dhamaanteen waxaan hadan nahay Inspire Group naga go'ayna dhiri gelino Soomaaliland aan doonayna biraragno tii aan ku bilaaban ku soo xiriyaa waxaan anaga qadan Inspire Group nahay aan rabnaa inaan aragno Soomaaliland dadka lagu xushaa qoonteeda Soomaaliland qabiil ku shaqeyn Soomaaliland musuqmaasuq aanu ka shaqeyn iyo Soomaaliland is caawisa wanaagga isfarta sidoo kalena wadankeeda iyo dadkeeda iyo diinteeda ma maxay kalkaalisa taas aan ku soo xiriyaa wa maasantay aadan iyo Dr Stream adiga producer-kaaga iyo cameraman-kaaginuba aad u maasantay in way yahay aan mahadiyo Khadra Sam Hibaaq iyo Ahmed Noor adiga aad u maasantay Inspire Group dhammaan team ba barnaamijkan waxaan u bixinay Dr Stream waxa producer-kaaga Roble Maxamed waxa markaas duubay isku soo qaban qaabiyay real video Maxamed Haashi iyo Nasir waxa markaas noo fudaydiyay inaan maanta halkan soo nimaadnaa waa soo internet ka xoog gale su'aalaha soo weydiinayseen xamoogaan ha kana maqnaanina gurigaaga gasho intaan hawada kulmeen mar kale aniga oo leh Khadir Dir waxaan leeyahay salaamu alaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh hanamoga Inspire Group wafkeys ku soo biir oo mustaqbalka